أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة ورك الدورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنمي جمعاء أخوض بحساسي أي نصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي جنرال إندا عدي أو وريسيسي إذا عد كلمية أيا يري ورر لو أذيك سنة يو قرحيو أيا لو دياري مدحويني هوري حسن شيخ محمود إيا حلبان عبد الرحمن عبد الشكور ورسم سلو قارجيو waxa uu sidoo kale sheegay general in dhacday in isbuuca hadda bilaabanaya la qorsheynayo fulinta weeraradaasi si kastaba ha ahaatee amni darada magaalada muqdisho ayaa is soo taraya laamaha amniga iyo saraakiil hor hore ayaa ka digaya in magaalada muqdisho ay ku jiraan qaraxyo aad u xoogan isla markaana dhawaan farmaajo iyo filo Soomaaliya waxa ay doonayaan in gibi ahaanba magaalada muqdisho ay ka dhigaan meel lagu kala cararo isla markaana qaraxyada dadka caanka ah iyo siyaasiinta lagu dilo إن دا عدى أو وريسي سيا إذا عدى كل ميا يا شيغي ديل كي لوغي يستيح اللي باند آمنا أو أهامد قرشي سن إسلام مركاسينا كورسيغا لغا ديشي إمن كان قف في الصوماليا كستعودا أيا كورسيغا سيديغا لها إيسا ريسا سيكستوها أهاتي حالات دا أيا فرها كبحري في الصوماليا إذا مدي لصوتا وبرأي إيه كسوغنا مغالد المقدشو أياغا أيا الصوفة صحيا داتك إسقرحين أيا إيرابا إن أي ديلان shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan general Indhacadde ayaa xugtaani banaanka keenay isla markaana umada Soomaaliyeed ayaa hadda la yaaban ama dhagta kor u haya waxa ka dhici kara magaalada Muqdisho dhinaca kale madaxweynihii hore Galmudug Xaaf oo ku dhawaaqay go'aan siyaasadeed oo soo daahay madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shaaciyay inuu yahay musharrax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo sheegay inuu ku rajo weyn yahay inuu ku guuleysto xilkaasi Xaaf ayaa sheegay in musharraxnimadiisa ay soo daahday wuxuuna intaasii raaciyay in markii uu arkay diintii oo noqotay firqooyin in siyaasadda ay noqotay mid lagu danaysto oo aan shacabka loogu danaynin sidaa daraadeed wuxuu alla ka codsaday inuu u fududeeyo xilka uu doonayo wuxuu Xaaf ballan qaaday in dalka diinta iyo dadka si daacad ah ugu shaqeynayo isla markaana diinta uu mideyn doono iyo in qabiilka dadka uu ka saari doono umada Soomaaliyeed uu mideyn doono mudane Xaaf ayaa waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxa ka mid ah in amniga dalka uu wax badan ka qaban doono hadii uu ku guuleysto xilka sidoo kalena uu meesha ka saari doono jiritaanka kooxda argagixisada Al-Shabaab Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo noqday madaxweynihii hore Galmudug ayaa buuq siyaasadeed ugu yimid filo Soomaaliya kadibna iscasilay si kastaba ha ahaatee waxa uu taagan yahay iminka waxaan ahay musharrax u taagan xilka madaxtinimada qaranka waxa uuna doonayaa inuu ku fadhiisto booska uu iminka ku fadhiyo dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale imise lacag ayaa lafta gareen ugu qasaartay kursiga uu la raadinayo walaalkiisa ay isku hooyada yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan lafta gareen ayaa guul darro culus kala kulmay tartankii kursiga hob 63 oo lagu doortay magaalada Baladweyne lafta gareen ayaa kursigaasi u rabay walaalkiis Daahir Haaji Aadan sanatar hore Xuseen Sheikh Maxamuud oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu doorashada kursigaasi ku bixiyay lacag ku dhow $1 milyan. Sanatar Xuseen ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay dadka iyo duunyada ugu dhimanayaan biyo iyo baad la'aan awaarta haysata darteed isagoo nasiib darro ku tilmaamay sida uu u dhaqmayo lafta gareen qoraalka uu sanatar Xuseen soo saaray wuxuu intaas ku sii daray qiyaas meeqa qoys oo reer Koonfur Galbeed ahi ayay 4 u noqon lahayd lacagtaasi hadii dadka masaakiinta ahi la siin lahaa xilli bisha Ramadaan ay fowda nagu soo haysa ayuu yiri Daahir Haaji Aadan oo dhanka hooyada ay walaalo ka yihiin lafta gareen ayaa u tartamay kursiga hob 63 oo horay ugu fadhiyay Cabdullaahi Goodax Barre balse waxaa ku guuleystay Cabdirasaaq Cabdullaahi Macalin iyadoo la isla gaaray 3 wareeg Cabdirasaaq Cabdullaahi Macalin ayaa ka tirsan xisbiga Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo hoggaamiyo lafta gareen oo xusul duub ugu jira sidii uu farmaajo xukunka ugu soo celin lahaa ayaa si aan horay loo arag u maamulay dhowr iyo 60 kursi oo baarlamaanka Soomaaliya ka soo gashay deegaanada Koonfur Galbeed wuxuu meesha ka saaray siyaasiyiintii muhiimka ahayd ee Koonfur Galbeed isagoo kuraastii ku tixay dhalinyaro aan qaarkood weligood siyaasadda ka shaqeynin hadafkiisa ugu weyn waa inuu farmaajo xukunka ku soo laabto siyaasiyiin badan iyo dadka falanqeeya siyaasadda waxay qabaan haddii farmaajo meesha ka baxo in lafta gareen uusan ka dambeyn doonin maadaama uu cadow ka dhigtay dhammaan siyaasiyiintii ka horreysay asiga ee waaweynka ahayd
si kastaba ha ahaatee lacag aad u fara badan ayuu ku bixiyay kursiga halka hareeraha baydhabo ay dad oon iyo baahi ugu dhimanayaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya amniga dalka oo faraha ka baxaya saraakiil ka tirsan nisa oo dalka ka cararay dalka ayaa galay xaalad amni oo aad halis u ah waxayna u muuqataa in ay socdaan shirqoollo waaweyn qaraxyo iyo dilal joogto ahi ayay laamaha sirdoonka qaybahooda la socdaan waxa dhacay waxa soo socda ayaa ka cabsi badan ayaa la leeyahay dilaaga qosla iyo dhoohane maxamed cabdilaahi farmaajo dalkii faraha ayay ka bixiyeen qof kasta oo ka aragti duwan shabaab ayay leeyihiin isku qarxi kadib weeraradii dorraad ka dhacay muqdisho iyo beledweyne ee bartilmaameedyo ahaa waxaa durba wasaqdii dhexe ee xalag bilowday su'aalo waaweyn oo la iska weydiiyo sida ay waxaani u dhacayaan iyo qaabka loo ogaan waayey ilo xagga amniga ahi ayaana tilmaamaya in sargaal nisa ka tirsan awood badanna ku lahaa hay-adaha iyo khataraha amni uu dalka ka maqan yahay kadib markii isaguba dil ka badbaaday ninkaasi oo aad u khatarsanaa isla markaasna la shaqayn jiray nisa hase ahaatee markii ay ogaadeen inuu ninkaasi kiiska igraan tahliil gacanta ku hayo ayay weerar xooggan ku qaadeen si dirqi ah ayuu kaga baxsaday waxa uuna aaday dalkaasi maraykanka f b i da maraykanka ama sirdoonka maraykanka ee ku sugan muqdisho ayaana badbaadiyey saraakiil ka tirsan xafiisyada rooble iyo kannisa ayaa warfidiyeennada qaar xalay u soo gudbiyey in muddo bilooyin ahi uu dalka ka maqan yahay taliyihii dabagalka nisa korneel cabdulaahi dheere waxa uuna ku magac dheer yahay cabdulaahi dheere kadib markii labaatan iyo toddobadii diseembar laba kun iyo kow iyo labaatanka gudaha hoteelka ereboorka ee dakaale uu kaga badbaaday isku day la rabay in lagu khaarijiyo waxaana ka dambeeyey nisa dilaaga qosle fahad yaasiin iyo dhoohane maxamed cabdilaahi farmaajo cabdulaahi dheere ayaa ah sargaal gacanta mar ku hayay baaritaanka kiiskii giranta haliil waa nin halis badan sida dadka yaqaana tilmaameen waana xubin nisa ugu firfircoon dabagalka iyo xog ka helista khataraha amni inuu maqan yahay ayay saaxiibadii u sababeeyeen dacaayadda xagga amniga ah ee jirta waxay xogta intaasi ku daraysaa in korneel cabdulaahi dheere oo maraykanka ku sugan uu soo laabanayo mar dhow uuna durba bilaabayo dibna boorka ugu jafayo kiiska ikraan tahliil iyo baarista sida loo dilay xildhibaanadii ikraan u doodaysay ee aamina maxamed isla markaasina laysku qarxiyey dorraad makhribkii ra-iisul wasaare rooble ayaa habeen hore si aan gambasho lahayn wuxuu u sheegay in uu aaminsan yahay in xildhibaanad aamina loo dilay cadaaladdii ay ikraan tahliil u raadinaysay waxaana muuqata in xaaladdu ay mar kale noqonayso mid halis ahi oo saamayn karta arrimaha doorashada dalka muddada bilaha ah ee sargaalkani uu ka maqan yahay dalka waxaa la tilmaamay in ay nisa ku adkaatay helitaanka xogaha amni ee shabaab iyo daacish waxaana sii dheer in isaguba uu cararay markii uu dilka ka badbaaday looguna hanjabay inuu ka haro dabagalka ama baaritaanka kiiska ikraan tahliil weerarkii dorraad lagu qaaday aagga garoonka iyo xerada xalane waxay khubarada amniga ku macneeyeen meeshii ugu sarraysay ee digniin la'aanta haysata ciidamada amniga waxaana tuhun badan uu ka jiraa qaabka u dhacay weerarkaasi dad badan ayaa aaminsan in si sahla loo fududeeyey isla markaasina raggaasi wax kasta loo sameeyey taana waxaa samayn karta oo keliya hay-adda nisa oo uu gacanta weli ku hayo dilaaga qosle fahad yaasiin xaaji daahir sidoo kale dilkii habeen hore beledweyne loogu geystay afhayeennadii kiiska igraan tahliil xildhibaanad aamina waxa uu weji kale aadiyey xaaladda amni ee soomaaliya madaxdii hore ee dalka iyo dhammaan siyaasiyiinta ayaa dalbaday in baaritaan sax ah la marsiiyo saraakiisha daacadda u ah ra-iisul wasaare rooble waxay qabaan in baaritaan loo baahan yahay in la adkeeyo si kiiska loogu gungaaro waxaana korneel cabdulaahi dheere hadduu yimaado laga baqayaa in ay bannaanka u soo baxaan caddaymo aan fariir ku noqdo shacabka iyo inta siyaasadda danaysa ee soomaaliya si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ahay in ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo beesha caalamka ay ballan qaadeen ammaanka sargaalkaasi khatarta badan ee kiiska igraan tahliil iyo dilaaga qosle dhoohane maxamed cabdilaahi farmaajo tiimka halista badan xogtooda u hayo si kastaba ha ahaatee haddii uu ninkaasi soo laabto waxaa hubaalahay inuu bannaanka keeni doono raggii dilay igraan tahliil faarax iyo qofkii ka dambeeyey sidoo kale xildhibaanad aamina dadkii ka dambeeyena uu bannaanka keeno
دينا عكال رئيس الوزارة محمد حسين روبليو أمي صوم كالهاد لي سوغي دا أمني قدور شوين كدالكا رئيس الوزارة حكومة فدرالكا صوماليا مدنى محمد حسين روبليو أيا الله كل مي وكيل كان ميدوغا أفريكا يا صوماليا دانجيري فرانسيسكو مديريا كولان كا أيا لوغا هاد لي تالين تا أمي صوم أمني قدور شوين كا يقود أهان دالكا كدب فرالكي أرقا حسو أي مال مهاني كدا عيي عاصمة دا إيا بلد وينة oo lagu arqaladay nayay doorashada dalka ra'iisul wasaare Roble ayaa saraakiisha Amisom kala hadlay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen xaqiijinta amniga doorashooyinka fil Soomaaliya ayaa cabsii xoogan ka qabta in doorashada gudoomiyaha iyo madaxweynaha ay ka dhaceyso teendhada afisyon in looga adkaado qalalaaso xoogan iyo amni darro ayay bilaabeen dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka